Salman Khan haddiiba uu ku guuldaraystay jacaylkii uu qaaday Aishwarya Rai ma wuxuu iska dhaadhiciyay wacadna ku maray gebi ahaanba ninkii ku agaarkayada inuu dagaal la galo maxayse ahayd sababtii uu soo wacay Vivek Oberoi xilli dadkoo dhan ay hurdaan weliba waqti habeenimo ah isagoo cabsan Ash miyay garan weysay garab istaagii uu sameeyey Vivek Oberoi inay ugu yaraan ku ixtiraamto xilli uu caawiyay iyadoo gebi ahaanba xaaladdu ay ku xun tahay waqtigaas maxay ahayd jawaabtii laga naxay ay ka tidhi warbaahinta iyadoo aan wax wejiya u reebanaynin daayarkii waqtiga Bollywoodka ninkii la odhan jiray Vivek Oberoi tan miyaa ku kaliftay inuu hoos u dhac ku yimaado jilinkiisa Vivek maxaad ku tilmaami lahayd muddo kadib fadaxadii u geystay aktarka guursaday Aishwarya ninka lagu magacaabo Abhishek Bachchan Audio Jungle आंखों की गुस्ताखियों से दुनिया की नजर waxaa macquul ah amaba laga yaabo kaliya inaad maqashay dagaalkii murankii jiitanka badnaa ee dhex maray xidigaha Bollywoodka ninka lagu magacaabo Vivek Oberoi iyo Aishwarya Rai Bachchan balse aanad ogeyn qisada murugada leh ee ku dhacday ninka laado Vivek kadib markii uu tareen jacayl u qaaday boqorada qosolka iyo jilinka iyo mid ka mid ah gabdhaha ugu awooda badan dhanka iyo Bollywood gabadha lagu magacaabo Aishwarya Rai Bachchan waxaan kula wadaagi doonaa xaqiiqada dhabta ee ka dambaysa murugada ilinta leh ee Vivek wixii uu ka yidhi Salman Khan jawaabihii damaqalaha iyo fadeexadda ee dhex maray Abhishek Bachchan iyo Vivek weliba xilliga fool ay isaga hor yimaadeen stageka balse ka hor intaas waxaan rabaa inaan idinka mahadceliyo sida quruxda badnaad ula falgashaan markasta muuqaaladeenna idinkoo la garanaya subscribe dhahayo ku soo biiriya YouTube-keena Baldahab TV waxaan idin leeyahay waan idin ogahay midaasi mahadsanidin saaxiibayaal हम ना तुम हो कहीं बस प्यार ही प्यार है Ash waxay isbarteen Vivek xilli ay la daala dhacaysay kasoo kabashadii dhaawacee iyo qisadii qadhaadhayd ee dhex martay iyadoo megastarka caanka ninka lagu magacaabo Salman waqtigaas oo lagu xasuusta dhaawacyadii badnaa ee kasoo gaadhay isaga iyo weliba inuu hargalay burburiyay gaadhigeedii xilli ay waday mid ka mid ah dubista filimaanta ay ku haysay waqtigaasi gacanta intaas oo qura ma aha waxyaalaha lagu xasuustay ilaa ay hadda Salman iyo Ash waxa uu dheeradin dad badan aaminsan yihiin sababo la xidhiidha waalida jacaylka daran ee uu qaaday iyada inuu galay shilkii uu galay xilli habeenimo ah iyadoo ay dadku hurdaan kaasoo ku dhaawacay 4 qof midna uu ku dhintay waqti uu gaadhigiisu kala baxay laamigii uu saaraa waan ka hadli doonaa si faahfaahsan haddii baad rabtaan qisada dhex martay Salman Khan iyo Aishwarya Rai balse aan ka hadalno bartilmaameedkeena iyo qofka ay diiradda inoo saaran tahay Vivek Oberoi iyo gabadha la yidhaahdo Aishwarya Rai Vivek Oberoi wuxuu sidii dayaxi uga soo dhex muuqday Bollywoodka isagoo daayar sababo la xidhiidha kartidiisa qaabjiblinkiisa aan caadiga ahayn iyo magacii uu ku lahaa aabihii Bollywoodka oo aan ahayn marnaba mid la iska indhatiri karo maadaama uu dhalay jilaagii iyo shakhsigii caanka ahaa ninkii la odhan jiray Suraj Oberoi kaasoo gebi ahaanba ilaa iyo hadda lagu ixtiraamo qaabjiblinkiisii laadarnimada ee uu ku lahaa dhanka iyo Bollywood अब कोई दूरी ना उलझन कोई बस एक Ash waxay dareemaysay waqtigaasi diiqad iyo culays aan caadi ahayn kaasoo gebi ahaanba uu ku sababay jacaylkii iyo dareenkii waalidaha ee u qaaday lana lahayd muddada dheer ninka la yidhaahdo Salman Khan waxaana rabtay shakhsi gebi ahaanba ka kala yareeya kana dejiya culayska si ay marun uga ladnaato ugana bogsato culayska iyo dhibka uu ku hayo xidhiidhka ay la lahayd muddada dheer aktarka iyo xidiga caanka ee lagu magacaabo Salman Khan markan ayayna ahayd markii uu nasiibku la kulmiyey Vivek Oberoi kadib markii ay wada jileen filimkoodii cajaa'ibta badnaa ee Kyun Ho Gayana oo soo baxay 13 August sanadii 2004 waxay ka soo wada muuqdeen xaalad kasta oo waxaana lagu arkayay dhacdo kasta oo Vivek iyo Ash waxay u muuqdeen lamaane nolosha isku fahmay marka laga yimaado filim samayntooda maanay ahayn wax qarsoodi ah ee wuxuu ahaa dareen dhab oo la taaban karo gebi ahaanba aan lahayn wax qarsoodi ah walow
muddada ay isku fahmeen ay aad u yarayd haddana marnaba Ash uma ay qiran xidhiidhka ay la leedahay Fifa Gobray kamana ay sheegeen baraha bulshada iyo warbaahinta toona sababo la xidhiidha inaanay dhab iyo daacad ka ahayn waxay u haysay waqtigaasi daayarkii oo Bollywoodka ninka lagu magacaabo Fifa Gobray balse nasiib xumo isagu wuxuu ahaa mid cadaystay jacaylka iyo rabitaanka u haya gabadhaasi marnaba aan ka been sheegin doonistiisa sayidka ee ku aadan iyada haddaba maxaa sababay inay si dhab u kala hadhaan lamaanahan maxuuse ah hadalkii naxdinta lahaa ee uu telefoonka uga sheegay Salmaan Khan ninka la hada Fifa Gobray si uu gebi ahaanba u dhaafo ugana fogaado Aishwarya Rai xilli ay ku beegnayd saacadii markii uu tilmaamay 12:00 habeenimo sheegayna ilaa 5 subaxnimo 5 in the morning inuu soo wacayay 30 तारीख की रात को 29th night around 12:30 technically 30th morning Fifa ayaa isugu yeedhay warbaahinta waxaanu u sheegay warka lala yaabay kadib markii uu yidhi 29 bisha Maaj waxaa xilli dambe oo ku beegan abaar 12:00 habeenimo isoo galay koolka aan la yaabay iyo ninka la hada Salmaan Khan waxaanu u sheegay gebi ahaanba inaan ka fogaado Aishwarya nolosheeda la socodkeeda wax la samaynteeda iyo xidhiidhkeeda intaba waan la yaabay ayuu yidhi hadalkaas intaas kuma u jarin waxa uu ii raaciyay mar kale haddii aad iska dhaaf weydo oo ku sii adkaysato ka dhawaanshaha agteeda gebi ahaanba inaan kaa tuqulusi doono weliba hadhcad si dhaba ku dili doono wuxuuna weliba igu celceliyay marar badan haylaawin inaan wax badan u samayn karo Aishwarya darteed wuxuu yidhi waan ku dhigay lambarka balse waxa igu soo celiyay lama 40 jeer ilaa ay ka gaadhaysay 5 subaxnimo 5 in the morning wuxuu ahaa koolkiisu mid istaba jooga oo aanu mar qura dhigayn kaasoo yaab iyo naxdin labadaba igu lahaa who am I seeing कि मेरा चक्कर या मेरा अफेयर किसके साथ चल रहा है तो मैंने कहा that's none of your business सबसे पहले तो मेरा कोई arrintan uu sheegay ninka la hada Fifa Gobray waxay noqotay lama arag iyo gebi ahaanba wax ku cusub dhanka iyo Bollywoodka sidoo kale waqtigaas waxay ku dhaweyd markii la xidhay ninka la oran jiray Salmaan Khan loona qabsaday kiiska ahaa inuu dusha ka maray dad jiifa goob u dhow laamiga isagoo cabsan waxaana ku dhaawacmay shilkaasi 4 qof halka nin kalena uu ku dhintay kadib markii laamiga uu kala baxay gaadhigayso isagoo cabsan weliba roobna daaya waqtigaas Salmaankii geesiga ahaa waxa uu ka cararay gaadhiga weliba iyadoo dadka ay dhaawac yihiin balse 8 saacadood kadib ayuu soo dhiibay isuna soo dhiibay ciidanka waxaana la tilmaamaa inuu madaxa ka galay gebi ahaanba dareenkii jacaylkii uu qaaday Aishwarya Rai waqtigaas kuna kaliifay inuu isku daldalo qamri badan taasoo keentay inuu galo shilka aadka u daran aan dib u soo laabanno iyo warka qaabka daran uu sheegay ninka la hada Fifa Gobray markii arrinka hanjabaada uu ka sheegay Salmaan Khan yidhina sida ayuu igu yidhi waxaa loo arkay xaasidnimo iyo inuu rabo gebi ahaanba dambigana ku sii kordhiyo ninka la hada Salmaan Khan mar kalena sidaasi lagu xidho waxaana laga soo qaaday ninkii la oran jiray Fifa Gobray beenaale iyo shakhsi aan hagaagsanayn kaasoo dambi la doonanaya ninka la hada Salmaan Khan isagoo kiis aad u adag dhexda uga jira dambina la doonayo mar kale weliba heer lagaga maadsaday gebi ahaanba xataa gabadhii uu la sheekaysan jiray amaba jeclaa Salmaan Khan inuu dhexda ka soo galay meel aan looga baahnayna uu isi soo qadimay sidaas ayuuna Fifa ku noqday beenaale iyo qof aan la rumaysan waxaase kasii darayd mar kale markii Aishwarya oo iyaduna doonaysay inay kiiska iyo dambiga uu dusha ka saaray eegaskeedii hore iyo qofkii ay horey isu jeclaayeen Salmaan Khan gebi ahaanba dambiga ay ka dulqaato si aanu kiiska loogu soo bixin tiri uma garanayo waxa uu ka hadlayo ninka la hada Fifa Gobray waa waxaan sharaf lahayn umana garanayo waxa uu tilmaamayo weligii lama yeelan xidhiidh Fifa waa walaalkay ma garanayo walaalnimadu inay leedahay weji kale balse middan lama odhan karo xidhiidh mar kale haddiiba uu xidhiidh leeyahay oo yahay qof ixtiraamaya ka hor intaanu iman baraha bulshada hortooda ama meediyaha aniga ayuu igala hadli lahaa arrintan mana jirto meel uu igu sheegay xogtan iyo waxaan ka ogahay toona haddiiba aad rabto Salmaan Khan inaad dambi saarto ama baad colaad iyo nacayb u qabto sidiisa waa taag balse aniga ku nabin magacayga ana ii adeegsan axabada aad ku ridayso Salmaan Khan Fifa markaasi kadib waxaa soo gaadhay dhaawac qalbi mid sumcad ahaan iyo sharaf dhacaan cidina malaysan karin waxaana laga soo qaaday beenaale iska hadlay iyo cadow aan raganimo lahayn kaasoo kiis la raadinaya qof mar horeba
loo haystay dembi ka weyn midkan uu tilmaamayo. Fifag maruu waraysi bixinayay isagoo ka hadlaya arrintaasi waxa uu yidhi waxaa hoos u dhacday gebi ahaanba sharaftayda waxaan waayay cidii dhibato filim sameeyayaashii gebi ahaanba waxay u arkeen inaanu gadmayn filimka la dhiibay sababa la xidhiidha cadowga iyo nacabka aan yeeshay oo aad u badnaa. waxaanse leeyahay mar kale ashwariya waa sidii rabarkii oo kale haddiiba loo dhoweeya dabkana dhalaalaya mana laha wax dabeecad ah waa danayste xataa ma ay garanay wanaagga idinka dhexeeyey qiimee wax kastoo aan sheegina waxay ahaayeen run balse ashwariya waxay difaacday Salmaan Khan anigana waxay dhexdaygu riday dambi aan lahayn sumcadaydina dhulka ayay la gashay. intaasoo qura maaha hadallada yaab kale ka soo yeedhay ninkan waxaanu ahaa mid gebi ahaanba dhaliilaya gabadha lehda Ashwariya Rai. कने इतने पास आओ ना सुन सको धड़कने इतने Ashwariya waxay isla markiiba xidhiidh la samaysay Abhishek Bachchan si ay uga fogaato doodaha muranka iyo xanta xidhiidhadii Fifag iyo ninka lehda Salmaan Khan oo hadalhayntooda madaxa ka cuneen goob kasta iyo meel kastoo ay istaagto. waxaanay si rasmi ah ula aqalgashay Abhishek Bachchan sanadii 2007 waxaase qosol lahayd saxaafadana qabsatay mar kale kadib markay Abhishek ku tilmaantay nin mas'uul ah oo ciyaalo suuqan ahayn sida dadka qaar taasoo loo arkay inuu la jeedo Fifag iyo ninkii la odhan jiray Salmaan Khan. waxaanay ku biirtay faamilka caanka ah ee Bachchan family iyo jilaaga Soomaalida ay u taqaano Cali Dheere dadka qaarna ay u yaqaanaan Dheero Dhuglaawe Afar Bootole iyo wax la mid ah. waxaana inta loo yahay u dhashay ilaa hadda hal gabadh si la mid ah waxaa noloshiisa dib u dhistay kana soo kabsaday burburkii ay u geysatay Ashwariya Rai iyo sumcaddarradii gebi ahaanba ka soo gaadhay Bollywood. ninka la yidhaahdo Fifag Gobrai waxaanu guursaday sanadii 2010 gabadha la yidhaahdo Priyanka Alpha ee uu dhalay wasiirkii hore ee la yidhaahdo Tifraj kana soo jeeda gobolka caanka ee Mangalore. waxaanay ku wada nool yihiin nolol farxad leh gebi ahaan aad u qurux badan waxaanay u dhashay inta la hubo 2 carruur ah wiil iyo gabadh. waxaase iyadoo laysay arrinkii oo dhani waa u dhammaaday gebi ahaanna caadifadii ay dhammaatay la arkay mar kale ninka la yidhaahdo Fifag Gobrai oo arrintii daba socda Ashwariya Rai kadib markii uu soo dhigay qaybtiisa Twitterka sawirka ay ku wada jiraan Salmaan Khan dhan ka mid ay kaga wada jiraan isaga ugu dambayna ay ku wada jiraan ninka la Abhishek Bachchan isagoo ku tilmaamay yidhina tani maaha creativity iyo aqoon iyo cilmi la barto balse waa salaan iyo qofku inaanu meel la fadhiisan karin. taasoo ula jeedo rag badan oo nasiib leh ama wanaagsan ayay soo guftay oo soo dhaftay gabadha lehda Ashwariya Rai waxaana ku dhacday meel cidla. arrinkan gebi ahaanba waxaa qaybta Bollywood looga arkay ceeb iyo fadeexo ugu geysanaya faamilka Bachchan daayarka iyo xidigii Bollywood ninka lehda Fifag Gobrai balse waxaa cajaa'ib noqotay kadib markii ay goob stage iyo xaflad ku kulmeen Abhishek Bachchan ninka qaba hadda Ashwariya Rai iyo sidoo kale Fifag isla markaana laabta iskeliyeen iyadoo aad moodaa wax ceeb inaanay marnaba dhicin ninkii gabadhiisa ku tilmaamay inay marba nin ku wareegayso salaanay lahayn. haddaba daawade sidee ayaad adigu aragtaa maxaad ku tilmaami lahayd ninkii gebi ahaanba gabadhaada ku tilmaamay inay marba nin la sawirato la socoto sidoo kalena reeryada ay ag dhigato mase gelin lahayd laabta waa ma soo dhoweyn lahayd? fikradda iyo qodobka xiisaha leh aynu ka faa'iidayna sheekadan gebi ahaanba ku saabsan aktarada Bollywood ayaa ah jacaylku gebi ahaanba inuu yahay nadiif haddii aad qof ku ciyaarto noloshiisana adiga inay wax ku yeesho mooyaane isagoo aan waxba u noqonayn. waana laga yaabaa beri ka maalin adigoo ka hooseeya inaad aragto isla shaqsigii aad yeesiisay ee aad aaminsanayd inuu hoos u dhacayo. intaas ayaanu ku soo afmeeraynaa muuqaalkeenna maanta iyo qisada xiisaha badan ee dhex martay aktarada ugu cadcad Bollywoodka Salmaan Khan, Fifag Gobrai iyo gabadha la yidhaahdo Ashwariya Rai Bachchan. haylawin inaad like garayso muuqaalka ku soo biir channelka oo taabo subscribe si aad u noqoto daawadaha koobaad ee muuqaalka xiga. hoosna igu dhaaf qisada aad jeceshahay iyo codsigaaga si aan uga soo samayno muuqaal midkan gebi ahaanba la mida. waxaan ku leeyahay aad ayaad ugu mahadsantahay garab istaagaaga iyo dhammaadka muuqaalka aad soo gaadhay. mahadsanid.